asxaabta xaalay ciyaar xiisad badan ayaa waxay dhexmartay maslaxo iyo talisaniin dad badan ayaa reaction ka soo bixinayay talisaniin ay guuldarada raacday muuqaalka like saar saaxiibadaada u sheer garee talisaniin soo dhawow see dareemay xaggee maruusa wallahi xaggaan amruya maasha allah waa ku dhowahay ani ibnunige waa kana waxa xaalay waxaa la qubta shaaftay kiciya la suwaay maya waa xanuunsana waa la gaaday waa luga ay xanuunaysay guys luga ay xanuunaysay marka waa diyaarsanahay shalay marka garo diyaar ah ee Soomaa hee diyaar aan daahay anay luga ay xanuunaysay de aan orod kuma fiicni marka luga ka qalanahay luga ay xanuunaysay suun ma wadanin suun laan buron ma dheeli kare marka suunkeega waa soo xirtaa da suun wadan lahay miga raay lahayn gabara waxay soo qortay talisaniin xali waxa raba sida Putin camal in loo gambiyo been allah anuma asli uga gambira oo salka dhulka loo dhig maxaa iyo fadhiisalay kor qaad kubad been allah arjooga sas wax ma ku jiraane quraan ronaldo ah ay waay gartay kubada ma laga yaaba maadaama hadda aad haysato inaad kulan kale aayaad kulan kale aad iyo aad bismillaah xiiso weynana u heesade dad shacab weyn ah hatta noso gagaweeyay taagiin baa kulanka ugu weynahay marka ana waa ma dheelaysiin gabdh kale ma balansanaysiin see ku kala sutay inaad tiim samaysa anaka tiim hadda isku laabano tiim waa samaysan karnaa aalan dhana gaaray xaalaha bes tiim maslaxo tiim talisaniin ina ismuujiyaan ana har tiimkeega waxaan jecel inay ismuujiyaan igu tashtaan tiimka soo lagu tashtaa Soomaa taageerada qaar waxay kaamiro soo qabaneysa adigoo meel taagan maxaa xiligaas ku soo wadaa lugta ay murqacatay lugta anay qalab miigu jirin marka waa daalay lugta ay xanuunayba ay habadan isug waa daalay sayidaad aanan caashar maana saarte haarku ya habadan oo rooreso goosh yak duu gaar kar qof goosh u dhaw xali waxa maqla idinku dhayseen adoo TikTok soo dhay iskooni sa tageyna ha gooli sala tagaya bunooni shaftaka ay hada koolis inta aad tagto taye laga badiyaa waa qanacsanay markaas daa laga badiyo waa qanacsanay oo qirsanay laakiin saxaawtan xalada la soo dhaafay maya qofta qofta miya ma fahmin iyadoo waxa diyaar u ahay anaad koob i bilada waan haystaa oo bunoone waa haystaa aad weyn waa ilmeynay siyaala maxaa ilmeena waa khayrood miya khayro oo darada ku soo gaartay hoga may shacabkaada maxaa leedahay shacabkayga waxaan leeyahay anaga harto qof oo guul daro oo jecel ma jiro ana guula iska jecelahay waxaan idin leeyahay bunoone inaan mar labaad oo ku cishano inaad dheel waxa jecelaa inaa guul soo hooyo talisteem talsaniini ay marka aani xaleetan hal gool iga dhalis labaad gool aa laga dhaliya halwaatan gool dadka soo xuraa comment leed amaana labaad gool igili ya ma fahmin waxa la talisaniini maslaxa kuma aato maslaxa ma ku aado maxaa macnaha ma fahmin waxa la say u ordaysa talisaniini gabar ay xataa mu ordi karto maxaa gabar maxaa harto fiir gabar iyo qof la qabo isku mid ma ahan gabadha la qabo meeshay rato way ka boodi kartaa way ku talaabsan kartaa laakiin qofta la qabeen ma boodi karto ma talaabsan karto alaa tankeeda tankubeen may galay adey marka talisaniin booske ka ciyaarta wala dhaxda ka ciyaaraana ay dhaxda ka ciyaara hadda ma jecelsha inaa kulan kala ciyaartaan kulan kala waa ogolahay xaleeto dad na fiirsanayeen adey oo kutun qof meelahaas amaan fiirsanayeen marka ana tiimkayga maba joogin baxalay ama leena dadka dhan waxay daayeen maslaxo ay taagnaayeen ana waa qiirood marka waa iski istaay marka arkay ina oo talisaniin li dhayn in arkay waa taagnaadbo daba gabdhay waxay soo quraa ciyaartaan wala daro talisaniin maadaama goolal badan lagu daldalay oo gool badan lay daldaliyay talisaniin ala jira amala anaga difaac u noqoneyno maya ana albiitr maxalay isheen labaata qofooda imaaneyso sax oo ciyaartoy gabdhe ah sax idinka waa kala galaysi labaatay laba garoonka lagu gala talisaniin marka
luga dhaawac iga soo gaartay brooniga ka hor aanay caafimaad aan qabay waa dheela soo aday ku dooday Soomaatalaysan he may anuu waa dheela waa dhahay laakiin ana qalab miy xirneenin ay qalab leh ertamaad he ana lugteed dhaawac waayo ku dhay horo ku sheegay atoosh wax maqal een hadda waxa maqlaa dhaqtarkaada ku diiday inaad dheesh ha dhaqtarkeygu ha dhaqtarkeygu wuxuu dhahay iska naso wax yar joog xanaaq iyo ka toob badinin lugta dhaawac kaaga yeel macnaha si fashal diidaya marka maslaxaydan waa la reebay ay maslaxo tiimkeeda maxaa leedahay ugu dambeey tiim maslaxo waxaan leeyahay isoo adkeeya ana waa isoo adkeey maadaama ana diyaar ahay tiktorkeyga soo wacay talisniin isdaji caafimaadka relax soo ilay ma fahmay taliso waxa la aday kala jabtay daaweeda maxaane qori ma ah bismil war talisniin ee bujeeda ma karabi biwaan ba bi ay waa kan talisniin waa arkeesan caawa ee waxay sheegaysaa inay u baanta kulamo kale inay xayaar hadaba daawad wili koon is dadka shacabku weena dhan waxa ka cusanaa inay imaadaan waa ogolahay sportiskaane la waca waa ogolahay kala weena hana la kala weena ciyaartoy gabdha la keena aad ween hadhow kan labadiina daatiin waxa dheerabta waa daaliya dheerabti maxa lawdana maxa u daaleena maxa ya madaleena maxa daalka waa weyn sagaash waa ogolahay waa ogolana sagaash dadka maxa booto maxa waa tageena abu maxa ya ila aad ka saag soo qayb gasho hadhow kala waa daale a'uudhu billaah ma la maarana marka daaleena oo ka xeelnayn maxaa xasbuna la joogaad maxaa la daaleena waayelada daanaka dhalinyaraan ah wuliye ay bismillaah wuliye anaka jigjigaan ah wax naga dhamaad marka daawade adiga daawana aragtidaadna la wada qaybta soo commentay dareenkaada ku muuji muqaalka like saar siina share garee maxaad adiga yaad guush raacday ciyaartii xal u dhaxeysay maslaxo iyo talisniin ee kubada cagta beerta banaadir aa lagu cayaaray dad badana aragti kala duwan ka soo dhiibtay dad waxay ka hadlayeen goolasha sida lagaaga dhaliyay maadaama goolal mucjiso la lagaa dhaliyay sul mar madaxa iga martay marka kale shabaq gadaashis docday ka dhaxbaxday marka maxaa hay hal gool iga dhalayso sul marka arag ish inay iga galrato bulooni marka waa saaxiibkeena Cabtooshara talisniin oo ka hadlaysa guuldarooyinkii xaalay soo wajahay kaamira maxamed amiin farsamada waa gaduud durdur ayaa nagala socoteen ala kala kiciyo ogeysiis muhiim ah cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mid ah jirkaaga waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fariisata kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada si adagna ay ku soo marto dhanka hoose kadibna halkaasi uu ku sameysmo nabar keeni kara dhiig waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanaya dhakhtar aad ugu xeel dheer kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siriyaan isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhaxaysa tarabunkii digfeer ama kala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda mahadsanid.